ma adiga lehba waxaan aniga ceebeeyey waraaday ceebeeyey oo dadkii aan la shaqeynayay igu waji dilay oo meeshii labadii qof ee maaragtay asxaabteeda ahaana wajigada aan kala kulmay aad igu hor ceebeysay marka anigaaba adiga aniga ceebeeyey anigoo ninkaagii ah aad meesha dhexdeeda igu soo dhex bahdishay adiga ayaa gardarada iska maxaa kugu kalifay anoo ku qabo in maaragtay maala yacni aad meesha dhexdeeda aad ii ceebeyso adigii waxaad wadatay aad meesha igaga soo dhaqaajiso marka haddii sidaa awgeed aad meeshaas igu soo dhex bahdishay adigii waxaad wadatay igaga soo dhaqaajisay tan waa caadadeeda midaan bedelayo kabacdi isku dhaca uu sii farabatay in la kala tago ay gaartay walaalay horta sidaad ii sheegtay qof meeshaan ku kortay oo yaraan lagu keenay dhaqanka meeshaadna haysata dadkan kula socdo asxaabtaada huker waa asxaabtaada qadarin gooniya sii cadaan bulug waxay doonaa ha ahaadaan laakiin in odaygaagii aad meesha ku bahdisho ma ahayn.